gudoomiyaha guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka Soomaaliya Sucaad Ibraahim Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa digniin adag waxa uu dirtay labada xisbi ee wadan iyo kulmi kuwaas oo uga digtay in wax olola ay ka bilaabaan gobolada Sanaag iyo Sool oo ka bilaabmi doonto qaadashada gaarka codbixinta iyadoo sheegtayna in hore loogu digay labada xisbi balse ay ka dhagacadeen xafadeedkan wuxuu daaran yahay waa digniintii u dambeysay oo uu yahay dhinac kalena go'aan adag oo laga qaatay weeyaan waxaanu la kaashanaynaa oo aanu faraynaa xisbiyada qaranka iyagoo tix raacaya afar go'aan ayaan soo saarnay oo ah inay fuliyaan afarta go'aanna maanta laga bilaabo way hirgeliyaan waana ku soconayaan sidii loogu talagalay go'aanka ugu horeeya waxa weeyaan inay xisbiyadu fuliyaan qodobadii ku xisnaa go'aankii hore ee anshaxmarineed ee lagu xakameynayay xisbiyada oo inay maaragtay hirgeliyaan go'aanka komishanku soo saaray in la xakameeyo gawaadhida ay wataan xisbiyadu si waafaqsan go'aanka anshaxmarineed go'aanka anshaxmarineed ee komishanku soo saaray waxay ahayd xisbiyadu inaanay shan gaari ka badan aanay la tegin degaamada ay tegayaan taana waa in la dhaqangeliya sida ugu suurtagalsan in iminka laga bilaabo ay u dhaqangeliyaan in la hor istaago ololaha sharciga baalmarsan ay wadaan xisbiyadu iyadoo lala kaashanaya ciidamada amniga ayaa lala kaashanaya looma baahna calamo meel la sudo looma baahna dad qabiil iyo waxyaalo lagu ururiyo looma baahna kaambeyn qaawan waa kaar qaadasho kaar qaadashada ku koobnaato hoggaanka xisbiyadu waxaanu faraynaa hoggaanka weeye tan gaarba u saabsan ugu qusaysaa inay ka waantoogaan kaambeynka tooska ah ay wadaan islamarkaana inay ku ekaadaan gudbinta fariinta kaarqaadashada iyagoo ixtiraamaya xeerka ay saxeexeen wabillaahi hore ayay komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxay sheegeen inay ganaax ku soo rogi doonaan xisbigii ku xadgudba anshaxa kaar qaybinta ee gobollada Soomaaliland balse arrintaasi waxa ka dhagaadeeyay xisbiyada wadan iyo kulmiye kuwaas oo aan dhag jala qusin digniinahaasi ka soo yeedhaya komishanka doorashooyinka Soomaaliland digniintana waxa u muuqataa min aan waxba ka taraynin ololaha ay wadaan labadaasi xisbi Mukhtar Ismaaciil Cali Telefishanka Universal Hargeysa.